السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي الحبيب وناكسان ميل كستا aad dunida ka joogtaan kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha falanqeynta waxaana dhaca ka siini doonaa xaalada Chelsea, Manchester United, Liverpool iyo Manchester City iyo Arsenal iyo waxaan fiirini doonaa Real Madrid, Barcelona iyo waxaan kaloo eegi doonaa kooxda Al Nassr ka dhisan Saudiya Pro League ku sugan yahay Sadio Mane iyo Cristiano Ronaldo. Habeen wanaagsan mar kale kusoo dhawaada caawa iyo falanqeynta ciyaaraha noo sheer gareeya subscribe inta ku jirtay sheertig like-ta intii aan ku jirin subscribe-ka inuu deeqsiya. Chelsea waxa ay soo ciyaartay 6 kulan ee la soo dhaafay Premier League iyadoo ka badisay 1 kulan iyo 1 kulan 2 kulan ee barbar dhac ee kala kulantay. Shalay oo ciyaartay Chelsea ayaa gurigeed lagu garaacay Aston Villa oo uga adkaatay 1-0. Chelsea oo sanadkan oo laga yaaban yahay taageeraheeda oo leeyihiin waxaan amaah ugu bixi doonaa kooxaha kale maadaama sanadkan ay naga muuqato sanad aad iyo aad aan u daalanahay. Markii aan la fiiriyo Chelsea inta soo hartay waxaa laga yaabaa in ay noqoto championship-ka ee ka ciyaarto Chelsea. bilahana soo aadan Chelsea waxay la ciyaari doontaa Liverpool, waxayna la sii ciyaari doontaa isla kulan kale Arsenal, waxay la sii ciyaari doontaa Tottenham, iyadana waxay la sii ciyaari doontaa Manchester City, iyana waxay la sii ciyaari doontaa Manchester United iyo waxay la sii ciyaari doontaa Newcastle United. Chelsea waxa u haray yaa weyn wabiga iyo yaa weyn way. Chelsea hadda ilmahan yaryarka ah Luton iyo Brentford iyo Burnley ayaaba sidan u galaya iyo Aston Villa iyo macadala ka waran baxday Liverpool oo kacsan, Arsenal oo kacsan, Tottenham oo kacsan, Manchester City oo kacsan, Manchester United lama dhihi karo way kacsanta iyadana xoogo waxaa ka muuqata daal fara badan ayaa ka muuqata iyadana. Newcastle oo aydan kacsan oo 8 intee gurigeeda tagtay Newcastle 8 goolal shabaqa kusoo dhadhaamisay iyadana maxaa la dhihi karaa. war saaxiibayaal nooca subscribe iyo like iyo share-ta waayahay aan fiirino dhanka kale Liverpool ayaa gurigeed ku garaacday West Ham United. Liverpool oo soo xaluulinaysa tartiib ko iska soo xaluulinayso inka Arsenal iyo Manchester City iska maqnaada. Waxaa la arki doonaa Liverpool oo hoggaanka sare qabatay oo iyadana koobka qaaday ayaa la arki doonaa. Liverpool ciyaartii shalay ay ciyaartay runtii waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasadeysan. Nunes oo kacsan, Mohamed Salah penalty dhaliyay oo xitaa iskor dhigay ayaa koox aan la dhihi karin sanadkan way ka taashaa. haddaan fiirino dhanka kale Real Madrid iyo Atletico Madrid oo gurigeed ku xasuuqday kooxda Real Madrid oo koox iyada naftirkeeda ah kooxaha Yurubada dhan ee ka qatarsan. Real Madrid oo iyadoo lagu garaacay 3-1 ayaa Real Madrid waxay ku jirtaa booska labaad maadaama ay fadhiday booska koowaad oo iyadana ay ku qoslaysay
ciyaartii intaysan ciyaaran Barcelona ciyaartii ay ciyaartay oo Barcelona looga hormaray labadii oo ay ku qoslaysay iyadana ayaa markaa dambe lagu qoslay maxaa yeelay Real Madrid waxay rabtay Barcelona in la garaaco iyadana badiso balse way suuroodi weysay oo iyadii ayaaba la garaacay waxaana lagu garaacay 3-0. Real Madrid waxay leedahay garsooraha ayaa nagu tuntay markii gooshii u dhalinayay Morata. Jude Bellingham oo markaasi foul u galay ayaa imaatay tan marka goosha ee Mount. Barcelona iyadana waxay leedahay dadkan hala garaaco waana ku qoslaynaa maadaama iyadana booska koowaad ee gashay 1 dhibac ay ka horeyso Real Madrid. saaxiibayaal nagu cimaamada like share iyo subscribe habeen wanaagsan. waxaan fiirinaynaa ciyaartii shalay labada sugaya ee barbardhac ku dhamaatay Arsenal iyo Tottenham. Arsenal oo 2 gool ee dhashatay, Tottenham iyadana 2 gool oo dhashatay. dhanka kale Arsenal waxaa ka dhaawacmay Declan Rice, dhanka kalena Bukayo Saka. laakiin waxaa la filayaa ciyaarta aadan 2 kulan kadib ciyaarta iyada iyo Manchester City wada ciyaari doonaan in Declan Rice uu u soo noqon doona. waxaa meesha kursiga keedka lagu bahdilay goolhayaha ee ah Ramsdale, inkastoo Jimmy Carragher uu leeyahay waa bahdilaad iyo ismadadaalin meesha uu ugu sacbiyay markii goolka laga dhalin rabay Arsenal oo goolhayahooda Raya uu gacanaha faraha fiidooda uu ku bixiyay. waayahay saaxiibayaal waxaan eegi doonaa waxaa halkan kale aan fiirini doonaa Newcastle United Sheffield United oo gurigeeda lagu bahdilay lagu xasuuq maldhihi kare ee waa gantaalo 8 goolal. kooxda Newcastle ee leh boqorka Sacuudiga Carabiga ee Mohammed bin Salman oo dhisayo ayaa waxay ku garaacday kooxda Sheffield United 8 goolal. dhanka kale aan u imaano Manchester United oo war farxad leh u soo baxayo aan fiirino hadaba maxay yihiin. Manchester United oo la daala dhacaysay dhaawacyo fara badan ayaa waxay lixdii ciyaar la wada ciyaaray oo ay ka badisay 3 maadaama ay kusoo noqotay dhanka guulaha. shalay oo ay Burnley gurigeeda ee ku ciyaareen ayaa Manchester United ku badisay 1 gool oo fantastic ah, gool oo macalinkooda ka yaabay Bruno Fernandes oo u dhalay gool cajiib ah. goolkaas oo ka caabiyay Johnny Evans oo markiis uu horeysay ee lagu bilaabo dhanka safka ciyaartoyda. Manchester United oo dhaawacyo fara badan soo gaaray ayaa waxaa tababarka ku soo noqday Mason Mount iyo Harry Maguire waa u fiicnay. Harry Maguire 2016 oo soo qaaday Premier League, balse idinkoo caytin iyo bahdilaad ku badiseen ayaa ninka wuxuu noqday nin baraf qoob ah ayuu noqday gooshii loo dhiibo oo iska dhalinaya. Manchester United oo guulaheeda ku soo laabatay ayaa waxaa la filay doonaa geemka xiga inay badin doonto maadaama ay la ciyaari doontaa Crystal Palace haween dambo.
koobkaas oo ah Carling Cup liigaba waxaa kale Manchester United u ciyaartii shalay ahayd Sufyan Amrabat oo daqiiqado yar oo u ciyaaray xitaa wuxuu keeni gaaray halis balse waxaa leeyahay Sufyan Amrabat wax ayuu ka bedeli doonaa Manchester United. Manchester City oo wadata guulaheeda xiriiriga ah 6 kulan labada ciyaaray. Manchester City waxay leedahay koobkan afraad aniga ayaa leh. Waan ku ceshanaa markasto waan ku ceshanaa leedahay. Waxaa kale iyada iyo Arsenal ay isfiirinayaan balse hoos oo ama xaluulinaysa Liverpool iyadana meeshan ka maqneen. haddaba saaxiibayaal inagu cimaamada subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waxaa halkan kale kasii maqneen Cristiano Ronaldo iyo Mane iyo Cristiano Ronaldo oo ciyaaraya kooxda Al Nassr intii wada ciyaarayeen Mane iyo Cristiano Ronaldo isgarab ciyaarayeen waxay dhaliyeen 20 goolal ay dhaliyeen. Mane oo isaga caawinayo Cristiano Ronaldo Cristianka oo isagana caawinayo Mane intaas waxay ku gaadeen 20 goolal war kooxda oo loo dhisay duqa kooxda oo macnaha isuka keenay shaxda ugu wanaagsan ay hadda waxay ku dhaw yihiin hogaanka sare. saaxiibayaal waxaan ugu cimaamadiin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. waxaa idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan mahadsanidin.